ho baraye ho Rudi hi sagave wanaye dar ayin chire Habani go daur sadaye le gudiri yaaye anda ka choma thana midwe lugata hai labhe Darthiya wallu hukuma tharane tiri yo hoge Niku hadal ku dheeraad ku yahe dhaxmaar sadohe Sharci hadu kugu dhigto hadu xada noqoto dhalinyaro intaa tahay ta sheego kuma dhaha dhaco dalkoo dhacan dhulkoo la isku dile dhiigna qubanayo dhibaatiyo waxyeelada dadka dhabanaha isyaabsan dhallinyariyo waayeel markee laysu wada dhoor dhallinyariyo waayeel markee guunta laysgooyey ay boqol dhigood naga dhigeen laysna dhugan waayey ee cadowgu daaraha dhexdegey dhaanisna cayaar dhudhumadiyo bawdiyaha markee nera ka dhuuxyeeyey dhaayuhu markay naga dhiceen dhedana ay fuushay shisheeyuhu markuu naga dhergayey andhadhama wee dhallo dadaga dunidii markii nala dhaleeceeyey dawacadu markay dhuunigii duratadoo boobtay oo dhidar dhalaalkii ka hadhaay dhisha ku cabees ee dhidar dhalaalkii ka hadhay dhisha ka cabaystay dhugdhugliyaaf miishaar markee dheriga loo buuxshay shaqalaha dhunkaashiya markii dhabata loo loogey iskuullada dhallaankii markuu dhiga noqon waayey dhabayaasha waaweyn markeeoo dhagaxyaa tuurtuuray oo hooyadii dheelisiyo oday baa dhaandhaan maaye oo hooyadii dheelisiyo oday baa dhaandhaan maaye oo tala ninkii dhihi lahaa loo dheg jabin waayey ay dhimatay noloshii xornimo meela lagu dhaafay dhuyuciyo galooliyo markuu qudhac isdheereeyey ee dhirindhiriyo gowlaliyo xagar isdhii dhiibshay ee yucub dhalooshii la duday dhebina uu raacay oo caran ku dheeliyey wadane dhiran baa u kacaye wixii dhacayay goortuu gudigu dhowran kari waayey wax walbaba markii laysla dhileey samanaha loo dhuuxay dhaqsa orodka guuraha warkii laysu dhiibaayey dhaqdhaqaaqii xoogiyo dablihe dhumbirka cabayste gumaystuhu ma dhaadeen hubkii loola dhaadhacay militarigu dhiif buu qabaye tawradii dhaliyey hadday madaxdu dhaban koolis tahay loo dhabcanayaa ama ay dhitaysadayahee
dhaqanaya amaanadiidii wanaag dhaba ma gaadheene gobonnimada kuma dhaadaneen mana dhiisnaaneen daragii waxaa inaka xigaa laba dharaarode dhar wanaagsan iyo waynu xidhaan dheeman iyo luule ka dhursuga sidii dhowceshe dhirifku waa ceebe